magaalada muqdisho gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabada munaasabad ay xilka ku kala wareegayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada soomaaliya ee dhowaan baarlamaanka federaalk soomaaliya uu kalsoonida siiyey ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa sameeyey isbedelo dhowr ah waxaana meesha ka baxay qaar ka mid ah wasaaradihii horey u jiray oo ay kamid tahay wasaarada gargaarka imaareynta musiibooyinka iyada oo taas bedelkeedana madaxweynaha soomaaliya uu xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur u magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha baniaadanimada iyo gurmadka abaaraha sidoo kale ra-iisul wasaare xamsi ayaa xukuumadiisa kusoo kordhiyey wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada taasi oo wasiir loo magacaabay xildhibaan khadiija almaqzuumi oo kamid ah baarlamaanka cusub wasaaradaha maanta oo talaado ah taariikhdun ay tahay sagaalka agosto labakun laba iy labaatan lagu kala wareegayo waxaa ugu horeeya xafiiska raiisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaana booskan banaynayaa xildhibaan mahdi maxamed guuleed kaasi oo xilkan hayay koaaaankii maaj laba kun ooaobailaa maanta uu xafiiska wareejinayo waxaana xilkan la wareegayaa saalax axmed jaamac oo dhowaan loo magacaabay raisul wasaare ku-xigeenka dalka kaa mid ah xildhibaanada senatarada aqalka sare ee baarlamanka kowi tobanaad wasaarada labaad ee maanta shaqadeeda la wareegaya wa wasaarada biyi-ada iyo isbedelka cimilada waa mid ku cusub wasaaradaha waxaana dukumeentiyada wasaaradan ay ku shaqogalayso wareejinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka banaynaya mahdi maxamed guuleed waxaana la wareegaya wasiir khadiija maxamed al maqsuumi wasaarada xigta ee maanta xilkeeda lagu kala wareegayo waa wasaarada gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya booskan waxaa banaynaya wasiir duraan axmed faarax waxaana xilka la wareegaya wasiir fardowsa cismaan cigaal wasaarada afraad ayaa ah maaliyadda waxaana booskan shantii sano ee lasoo dhaafay wasiir aan la badelin ka ahaa cabdiraxmaan ducaale beyle waxaana maanta xilka kala wareegaya wasiir doctor cilmi maxamuud nuur wasaarada dekadaha iyo gaadiidka badda ayaa kamid ah boosaska maanta wasiiradii hore ay wareejinayaan maryan aweys jaamaco shantii sano ee lasoo dhaafay ahayd wasiirada aan la badelin ayaa xilkan waxa ay ku wareejinaysaa wasiir cabdulaahi axmed jaamac ilkajiir ugu dambeyn wasaarada lixaad ayaa waxa ay tahay ama booska lixaad wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaana xilkan banaynaya cabdixakiin xasan ashkir iyadoo u la wareegayo xafiiska xirsi jaamac cumar sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ay xilal kala wareegaan inta badan wasiirada cusub ee xukuumadda danqaran ee uu soo dhisay raiisul wasaare xamse cabdi barre maalinka sabtida ah ee bilowga toddobaadka soo aadan ayayna si rasmi ah usoo dhammaaneysaa xilla wareegista wasiirada cusub عبد الرزاق عمر اس ام اس تي في مقدشو حياة ماركت الو السلام عليكم وعليك دوت كوم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا ولا الدلب كي يجمي سو جاري. الدلب آه كادي ولا سو جاري. آدي هذا أمها سنتين يسو دي إن شاء الله وكسو هذه الناس الله سبحانه. هذا أمها سنتين ولا تانكيو. دريقان مريوي. روب أيه يقدر عيد ايه دروس تدي للابيو. wax kastoo daninayso dadalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneenaayaad waa ayna deeday wx intaasi dheeree faafaahinana kala xidhiid telefoonada aashada kaaga muuda amalaoodk